professor Cabdi Cali Jaamac oo ah aqoonyahan cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Hargeysa University ee magaalada Hargeysa ayaa naqdiyo warbixin baanka dhexe ee Soomaaliland soo saaray toddobaadkan tagay, taasi oo baanku ku sheegay in uu dadaal weyn kadib oo uu sameeyey ku guuleystay inuu hoos u dhigo qiimaha dollarka lagu sarifo isla markaana kor u qaado qiimaha shilinka Soomaaliland isaga oo halka dollar lagu sarifayo lacag u dhiganta 9700 ilaa 9800 oo shilin marka uu qofku sito, halka markii hore uu ka ahaa lacag ka badan 10,000 marka uu qofku sito. Haddaba professorku waxa uu sheegay inaanay ahayn isbeddelkaasi mid uu banku mas-uul ka yahay oo uu sameeyey, balse ay tahay mid uu waqtigu keenay oo xilligan lagu jiro diyaargarowga carafada ay xooluhu dhoofayaan isla markaana dadka qurbaha ka soo xagaabaxay ay dalka ku sugan yihiin ay tahay sababta keentay inuu dollarku hoos u dhaco. Waxaanu yidhi arrinka waan arkay warbixin ay soo saareen banku, waxbaanan ka qoray bartayda aan ku leeyahay baraha bulshada, waxbaan ka qoray, waxaan sheegay inaanay waxba ka jirin arrinka ay sheegteen. Oo xilligan sida caadiga sanad kasta xilligan oo kale ay tahay moosinkii uu jabi jiray dollar, sababta jabisana sanad walba waxa weeyaan adhiga dhoofaya oo dollar badan inaga soo galo iyo dadkeenna xagaaga qurbajoogii xagaaga yimaada oo iyaguna dollar sita adhigiina furmay iyo sanadkoaba isku beegmeen iyo dadka qurbajooga ahaa sanad isku beegmeen weliba. Marka taasaa dollar badan ina soo gelisay, taasaa jibisay dollarka, wax shaqoy ku leeyihin ma jirto mana sheegan karaa. Runtii inay yidhahdaan baa fiican dollarku uu jabay, sababtan ay sheegaan oo yidhahaan sababtan waa taa alxamdulilah sa yidhahdaan baa, lakiin annagaa sameynay dadaalkiini weli waa loo fadhiyaaday, dadaalkoodii waa loo fadhiyaaday, sameynayaan dadaal waa loo fadhiyaa, waxba ha degdegin oo guul ina sheegataan ha ku degdegina, ilaahay idinku guuleeyay lakiin ha degdegina guusha ha sheegan ina aan jirin. Professor Cabdi Cali Jaamac oo u warramayay barnaamijka Danka Hadal ee ka baxa Samuels TV maanta waxa kale oo uu sheegay in isbeddelka hadda ku yimid isku sarifka qiimaha dollarka iyo lacagta Soomaaliland aanu ahayn mid macno weyn u sameynaya bulshada, maadaama oo mucaashada iyo asxaarta kale aanay wax iska dhimay waqtigan jirin. Waxa weeyaan arrintan la yaabay waxa weeye banka warbixinta soo saaray wuxuu yidhi waxa jabay sarifkii, therefore bay idhahdeen sidaa daraaddeed asxaartii baa jabtay bay idhahdeen, oo u jabtay bay weliba idhahdeen dadka masaakiinta ah ee dakhligoodu xaddidan yahay sida dadka maaragtay shaqaalaha dowladda sida askarta sida boliiska. Arrintaasi waa been aanay waxba ka jirin, waa adigan sheegaya shay walba intiisi baa la siinaya, wax asxaartii iska bedelay haba yaraatii ma jirto. Maxaan ku dhahdaa sababtaan isaga bedelayna waxa weeyaan dee horta iminka unbaabu sarifku ciiray, sarifku markuu ciiro markiiba ma raaco asxaartu ma raacdo, laba sababood baan u raacay. Mid waxa weeyaan horta dee baayac mushtarigu waxay iska hubsanayaan dee inuu waxaan yahay wax joogta ayo inuu wax soo noqonaya yahay. عبد الفتاح اسماعيل مرسل سمنا يوز تي في هرقيسه.